magacay waa faadimo heere intii maqli jirtay iyo intii gadaal kolleyba iga maqashay waddankan wax badan iyo sanooyin badan ugu yaraan 40 sano baan u soo halgelinay oo aanu nahay gubaabiyaalkii kiciyaalkii bulshada ama nabadda hadday tahay ama isticmaarka hadday tahay aanu kicinayno ummadda oo aanu wax wanaagsan u sheegayn waxaan aad iyo aad aan uga digayaa ummadda soomaaliyeed mar labaad inaan la barakicin barakacna la barakiciyey oo guryaha iyagiina la ka soo saaray baanu hadda dibadaha joognaa waa badan yihiin ummadda soomaaliyeed oo dibadda joogta waxay gaarayaan ilaa 2 milyan iyo bar iyo meelahaas waddankoodii nabadgelyo la-aan baa ka soo saartay kuwii waddanka dhexdiisa joogana gaajo iyo faqri iyo tahriib iyo inay badda iyo berigaba ku dhammaadaan waxa u keenay waa qabyaalad iyo nabad la-aan ummadda soomaaliyeed way soo kartay arrintaas oo si kasta oo loogu guubaabiyo qabyaalad iyo dagaal marna ma maqlayaan ma maqlayaan mana rabno inaanu maqalo aroor kasta markaanu soo toosno oo aanu telefishinka daaranno oo aanu taleefanka daaranno maxaa ka dhacay waddankii baanu leenahay indhihii baa nugu cadaaday sida aanu aanu ugu fooraray inaanu maqalo taleefanka iyo websiteka iyo adduunka waxa ay ka sheegayaan ummaddayada soomaaliyeed hawl kaleba waa iska dhignay inaanu maqalo waagu markuu soo baryo waxbaa ka dhacay marka la yidhaha qarax baa ka dhacay qalbigu waana xanuun waan xanuun baan dareemaynaa waayo waa dadkayga wax la baabi'inaya waxaa hadda muuqata in cadow shisheeye iyo cadow gudaha intuwa iskaashanayaan oo iimaan laawayaal aanu u jeedno hadba meel in lacag looga soo siinayo inay waddankan nabadgelyadiisa kharibaan waxaan leeyahay warka waantooba war ummaddan tii qabiilka lagu kicinayay ma aha middii aad filayseen inaad ku qabiil ahaan aad ku sadana ku gaartaan ama meel sare ku gaartaan waa ka soo jeedaan dadka badaha ku dhammaanaya waa dhallinyarada dadka shaqada waayaya waa dhallinyarada dadka dhallinyarada ahoo aan maanta guursan karin ama aan guri yeelan karin iyagoo gaaray xilligii uu tarmayay qofku waxa weeye waxaa keenay dumintii qarinka la dumiyey war intaan aynu gacnaheenna ku dhisannay aynu sii wadno oo yaynan baabi'inin wixii haddeer aynu soo aruurinay oo xooggeenna aynu ku wax waxaysanayno maaragtay waxaan leenahay waddankaaga haddaad jeceshahay nabad la jeclo haddaad jeceshahay xasilooni iyo barwaaqo ilaahay uga baray ummaddu inay midowdo ummaddu inay wax qabsato in gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba iyagu ay shiraan oo danahooda qabsadaan waad samayn kartaan oo hortiin baa loo sameeyey war dadkii halgamayaasha ahaa oo anigu aan soo wareysanayay dhaqaale cid siinaysay male ay gumaysi isaga xoreeyaan gacantooday ku soo saaranay gabdhuhu wixii ay gacanta ka falkiyaan sababta waxa weeye gumaysi bay ku jireen ma lahayn shaqo la aadayo ma ay lahayn maaragtay dowlado kale oo caawimaya ma lahayn iyagaa isku tashaday dhaqaalahooda iyagaa soo saaranayay iyaga iyo weliba waxaa shaqayn jiray xoogaa booyaada iyo booliiska oo dhinacna isticmaarka u shaqaynaya dhinacna ummadda soomaaliyeed halgankooda ku jiray marka waxaan leeyahay gacnihiina ha ku duminina mar dambe inta yaroo hadda lasoo dhisay soomaaliyay ka digtoonaada kan
خائنka ah oo wadanka duminaya kan aan ogolayn hadduusan meesha isagu uusan madax ka ahayn inaan waxba soconayn. Waxaan leeyahay isku duubni iyo wadajir baa wax lagu samaystaaye. Waxaan rajaynaynaa gobolladu inay iskaashadaan in gobol walba uu tartamo oo ku tartamo wuxuu qabsaday in laga dhigo gobolladu waxay waaba wixii loo sugiyey inay u tartamaan wax soo saarka iyo gobolba gobolka kale uu ku daydo wixii horumar u sugiyey adna samayso ama ka sii badi baa laga sugayaa. Mas-uulka maanta ee gobollada jooga waa in uusan ku sirmin waxyaabaha sharaftiisa iyo gobolkaas midnimadiisa dhaawacaya, waa inuusan ku sirmin. Gobollo waxaa jiray horay xorriyadda ugu soo halgamay oo hooyadii xorriyadda ahaa oo aad iyo aad aan uga xanuunsanayo sida hadda lagu wado oo ayan ahayn weligoodba fikrad aan qaran ahayn ayan lahayn. Haddeerna aad moodo inay kuwii dambe oo hadda kacay ay ka horumarsan yihiin. Marka waxaan leeyahay horumarka ha lagu tartamo, nabadda ha la xejiyo, war nabadda ha la ogaado, war meela nabadi oo lini wax yaalaa ma jiraan, wax walba waa dumayaan. Dhallinyarada waxaan leeyahay, dhallinyaroy waa idinka waxa laydin xabadda laydin dhigayaa, waa idinka waxa mustaqbalkiina la baabi'inayaa, waa idinka waxa badaha ku dhammaanaya, waxa shaqala'aanta ku baaba'aya. Dhallinyaro toosa oo nabadda u toos oo wax soo saarka u toos oo tacliinta u toos oo gacnaha isqabsada.